hawsha hore lama buniyo misalaha de laga yaabo inaan gaarin inaan gaari doono xilligeedu iska fogyo masajidka ku iman doonta aynu tilmaano masajidkan masjidul haram asal kisi malaa'ik ba asaastay ilaahi kaliya in lagu caabudo loo asaasay yaa loo asaasay waaqidama mushrikiin iyo kufaar quraysh iyo wax la halmaala qabsaday ayadoo sidaa tahay oo intaas oo sanam yaalaan lixdan 306 sanam ay qandoodaan ayaa lagu tukay ilaahi lagu caabudayay nabiga ilaahi nabiga ku tukanay saxaaba ku tukanaysay lamana oranin waa masjidu dirar iyo masjidu shirkin wa kufrin wayah laga cara lama dhihin masalada marka aad in loo fahmo muhiim jiddan masjid walba oo marka la aasaasay ilaahi dirtii loo aasaasay masjid walba oo marka la dhisay ilaahi dirtii loo dhisay ilaahi lagu caabudo loo dhisay haday waaga damba maamulkiisu xumaada oo mushrikiin iyo qabuuriyiin noqdaan adigii ka bilaabay tacawun ya baasho oo ay noqdaan qabuuriyiin mushrikiin masjidka waa lagu tukanayaa oo firs masjidul haram masjid asalkiisu waa maxaa loo aasaasay waa masjid usisa cala taqwa min awali yawm kadib baa mushrikiin iyo kufaaru quraysh iyo balaayi iyo reer jurham iyo la wareegeen waxba iska bedeli maayo masjidkaas intuu taagan yahay alla ku caabudi waad ku tukan mushrikiinta haysta in badan la tukanayn ayagu halkaa afuufahaya balaayadoodii geeska intaad istaagtad ku tukanood ka baxaysa alimaam xaafinu kahiir baa masalada faafaayay kitaabkiisa alaxkaamu alkabiir 3 juz baa hadda laga daacmay mise labay ahaayeen akhriya bukhaari baynu ku gaari doonaa isagoo baabkaa baab ku dhow baabaystay xaafidkuna markaa uu baxday tilmaamay inkastoo masalada daqaabkan u dhignay isagoo uusan ku baraarugin oo alxaafna kahiir baa baraarujiyey oo qaabka u sharxay waana muhiim jiddan haddiise masjidka mark hore la aasaasayaba loo aasaaso ilaahay keyrkii in lagu caabudo shacabdiqaadina lagu baryo ilaahayna lagu baryo laguma tukan karo waa macbad kaniisad iyo biicawey laaka ka imaamka ka ah walaa asaga bayd ilaahiy masjid ma aha waa kaniisad kaniisad marka inay xaaji iyo daruuro kuu geyso roob iyo aad tuuga iyo ka gashood ku tukata mooyeen maka bayd ilaahiy baa lagu tukan karaa maya ka asaguna waa la mid waxaad iska eegtaa asaaskii hore asaaskii hore qoliyo waxaad arkaysaa ku nafbaxayo le kulli waa masaajid diraar waa in la dumiyo masjid walba oo tawxiidka lagala dagaalamo oo lagu caayo oo mujaahidiinta lagu cuno oo lagu duuro waxay leeyihin waa masjid diraar waa in la dumiyo waa waajib laguma tugan karo horta ama dumiyo ama dumin lakin waa lagu tugan karaa haddii waagi hore lagu aasaasay in ilaahay keligii lagu caabudo ilaahay keligii lagu caabudo in loo aasaasay loona dhisay see lagu garanayo marka waa yahay yaa dhisayaashaa la eegahaya ninkii dhisay baa la fiirinaya hadday asalkiisi hore wahaabiya dhiseen maxaan leenahay waa masjid usisa cala taqwa wa tawxiid hadday qubuuriya dhiseenna alghaalib waxaa weeye inay u dhiseen in xaadidan lagu qaado tawsul dheeraha lagu qaado tawsul gaabka lagu qaado ilaahay keyrkii lagu baryo alaan lagu baryo bakhti iyo baayo dhan lagu sameeyo masaajida asalkeeda cala tawxiid wa saxi lagu dhisa haddana ay haystaan taadka ka mid a taadka waa lagu tukan karaa laakiin tualif laguma tukan karo inaad fahanteen baan u malay aniga baasha in korkaa la wada ma aqaan in la dejiyaan aqaanaa taariikhda msitaadka dadkii joogay ree islii ahaa iyo waagii la asaasayay la dhisay weydiiya waa laba kalaba tualifka nimanka asaasay asal iyo farac baan aqaanaa hadda ku mashquuli maayo markaa ku mashquulin hawsha ayada tusaalen oga jeeda masaajidku muasis asaaska horaad eegaysa waa masala dhib badan ilaa yurub iyo galbeed baa laysi soo weydiinayaa wadaadaa isa suran rag baa isla dhaafay xabadda sawaabku waa tafsiilka inaad fahantaan masjidku asaaskiisi hore hadduu saxnaa ninka dambe qabsaday ee balaayada ku wada salaada ka goosa haddaa rabta hala tukani laakiin beytku weli ka bixi maayo inuu beyt ilaahay yahay qiyaasan
على المسجد الحرام لمن هو كمرمان سيد وذلك محمد صلى الله عليه وسلم العابدين كتاب المساجد الدرار المطبوعة آخرية اللي بتركيزه قل يدن با يقول اللي بتركيزه وهابية كتب دن با كقل دقال بدن با كتاقل لكن تفصيل كالحافظ الفقيه إما كثير أشياء إيبا أنيقا إيلا الرون أساقانا أسلم أساقانا أسلم مساجد الله أساسي فساد يحمان إله غير كي لقوا عابد هو كان لقوا قصينا لقوا تكن كرينا والذين اتخذوا مسجدا بعد كي إجيس ثم قرنا إيسا كأسل كيس لقوا أساس خير قد الله لقى ما ملك سكها الله بينا مسجد الحرام بأصل يهوليس لبدا أصل بين مسألة وكالة لها هاي إن أساس كيس هو رجع أساس توحيد أساسين يوناك يدين وحن كلا قرنا إنا ملا غالب مؤسس كعقيدة ديسية منهج كيسينا أنه إيقنو إنها سوى خلاصه ففاين تضايقوا من في كتاب المساجد إن شاء الله تعالى ياسين وركيز وحوليه هاي لبضي أفشاك تايد مسجد كلا عود حيا معوية هاي ننتي مقراطي أو بارلماني أي حوليه بحيي مسجد ورسي ورسي إلهي كل اللي عابده إن لقى كم بين قرية وسنة وقلت لقلين إن لقى دورة شيء وقلت لقلين إن أو فرماش الله قوله وسنة وقلت لقلين وإسكي وقلت سكو رمبوله لعبت وقلت سوه بسنة حرارة إن كلي جاو تم فهمت مثل حرام لقلت سا قريش كفار قريش أي فهم أي فهم بلا ما كان فهم لادي أي دين بيت كان قلت سينا وإنا لقلين شيلن كاهن mid laga keenay ribo mid khamra laga keenay mid laga keenay baqiye iyo dhilaysi mid laga ke wuxuu dhanba bayd ilaahay shay haaraan oo xaalimiisa lahum lagu ma dhisi karo hal boole maxaydan ramacle niga niga halala ma dhasho